كان هو دنيا 24 كسو دوادا برامج كان كوبان وحانا كغهد لينا برامج كان لبا قضب أولا حرير حالة دوادن كيثوبيا قضب كوراد برامج كان كسو قادان إنو وحاو يهي ولا هذا الذي أو أي وحكسو نقضين وكوحي تي بي ألف دورية تصدح توم بري كدب أي كهد لين عرينتا ولا هذا الذي قضب كم إذا وحابيه اللغوه الشيين أي دونا يان إنس بدل لغو سمي قضب كالباد يان إيجي دونا وحاو يهي ديد موين كسواب بحي ألا حريرا وحابيه اللغوه الشيين ee dhinacyada ama TPLF ka soo jeedaan ama dhinaca Eritrea amhaaraha ka soo jeedaan iyo dawladda Ethiopia oo iyaduna markii ugu horeysay si toos ah uga hadashay arintaas labadaas qodob ayaan barnaamijkan ku eegaynaa ama aan ku faahfaahin doonaa ee muqaalkan saaxiibadiina la wadaaga waxaan ku mahadsantihiin aradina iyo fikradaha kala duwan ee halkan markasta aad nagu wadaagtaan waxaan ku bilaabaynaa dhinaca magaca iyo qodobada ay doonayaan in isbeddel lagu sameeyo كوحدة تي بي الاف يدولة فضرال كيثو بيساد ولو غيدين لباتة دوات كهر بريتوريا اي هشيس كوغلان هشيس كاسي وحاوها ان جبيهان بأولادي لجوجيه قضبوك لدوان اوهال كان ايدين كسو قد بني ايا لغو هشي قضبادي كدب وحا لغو هشيين وادا هذا اللغو سي سعودان مر لباد ايا نيروبي لغو شري مر كان لباد وحاوها وقوم مهم سنان لغو وذا هاد لي وحايا هيد لغنجلينتا arimihi lagu heshiyay sidii loo sii ambaqaad lahaa ama loo gabagabeyn lahaa ama loo dhameystiri lahaa iyo waliba in arintan gabi ahaanba la soo afmeero waxaana si gaar ah arintan ay u qusaysay taliyaasha ciidamada TDF wa TPLF ciidankooda Tedese Wereda iyo sidoo kale taliyaha ciidamada militaryga wadanka Ethiopia Burhanu Juma labadaasi dhinac oo ay weheliyaan dhinacyadii kale ee odayaasha ka ahaa ama kala hoggaaminayay wada hadalladan ayaa isugu yimid ama isugu tagay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya halkaas oo urgobaleedka midowga Afrika iyo madaxda uu xil saarayna ay qayb ka ahaayeen wada hadalka waxaa lagu heshiiyay qodobo dhowr ah oo kala too iyagana halkaas laga soo saaray ayna ugu muhiimsanaayeen hubka dhigista lagu sameynayo ciidamada maadaama ay dadka wada hadlaya ahaayeen labada taliya ciidan in arintaas la isku afgarto ciidamada militarygu ma kala tagaan iyo waxaaba kala too heshiis ayna halkaas ku kala wasaxdeen iyo qodobadii hore oo habka ay u soconayaan iyagana wax la isaga afgartay wixii intaas ka dambeeyay ama tan iyo wada hadalkaasi horeeto waxa soo baxay eedaymo iyo dhinacyo kala duwan oo arintan ka hadlaya intaan markaa u gudbin kooxda TPLF waxay soo saartay qaar ka mid ah qodobadaasi in isbeddel lagu sameeyo horey loogu heshiiyay qodobka ugu muhiimsan waxa uu yahay kooxda falaagada ee TPLF ama kooxda ee xogaga TPLF in la dhaho way ka soo horjeedsadeen waxayna dhahayn maadaama aan heshiinay horey heshiisnaga ma dhaxayn wixii la doonaa la wuxuu laakiin maanta wixii ka dambeeya ahna loogu waco difaaca Tigrayga amaba xogaga difaaca Tigrayga ahna loogu yeero maadaama intina la soo weeraray dadka ay is difaacayeen dawlad iyo maamul iyo nidaam wax shaqo kula arintan ahayn dadka shacabka la soo weeraray is difaacay ahaayeen waa inay dawladdu arintaas iyada aqbasho abi ahmed xukuumadiisa ayaa laga sugayaa inay aqbalayaan iyo inay kala soo jeedinta kooxda TPLF oo la xiriirta wada hadalka qodobkaasi marka ma aha qodob markii hore ta kamid aha laakiin waa codsi ay soo dirsadeen oo ah in magaca laga saaro qodobka kale ee ay soo saareen waxa uu yahay kooxda TPLF marka la fiiriyo waa dhinacyada la xiriira wax ka bedelka ama arinta ku saabsan in isbeddel lagu sameeyo waa qodob hore loogu heshiiyay waxaana ah qodobkaasi dawlad ku meel gaar ah isku dhaaf ah oo abi ahmed uu qayb keenayo inkastoo Tigray ka soo wada jeedayaan qaybna ay qoladan hadda joogta maamul isku dhaaf ayaan halkaas laga dhisa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in gabi ahaanba meesha laga saaro in dawlad ku meel gaar ah loo dhiso deegaanka Tigray waa arrin kale oo ka soo noqotay heshiiskii kooxda TPLF marka waxaad moodaa in cadaadiska faraha badnaa uu soo karay oo durba ay doonayaan qodobadii si tartiib tartiib ah uga baxaan ma kuwa kale oo ka bixi doonaan ba jira waxa la aaminsan yahay in qodobka hubka dhigista uu noqon doono kan ugu adag kaas oo laga yaabo in kooxda TPLF ay isaga laftiisa diidmo ku sameeyso sida ay dad badan ay qabaan laakiin hadda waxa ugu muhiimsan waxa uu yahay in ay diideen dawlad ku meel gaar ah loo dhiso waxay leeyihiin waa in isbeddel lagu sameeyo arintaas fariin ayayna ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed iyo xukuumadiisa iyo madaxdi wada hadallada u direen iyo cid ka soo arintan qusaysay waxayna leeyihiin warnimo ay waxaan u baahanahay
إن قلبكاس إسبدل لغو سمي وعرين ولا هذا الذي كسو نقط مركا لبدا قضب بي عدسدان مدي وعدسي أو مقا عن هنا لغا دايما دامون هشيني مدكا كالتانا وحا ويهي دولتكم يلقار مياشا هلغا سارو لبدا قضب أي تي بيالف سو قد بيسي عدستي ورباهين تعالم كلو ذاكتي مدو بافر كلو ذاكتي إن عيادي كرجو غياشا هلو ذاكتي دولت دا إثوبيا يوم مدحدي ولا هذا الله قابل سنة دلو ذاكتي وحي دولت دا إثوبيا كغد جوابته أيان سوقي دورنا وقضب قضب كاس قضب كاللباد إيه كتاقن ودن كإثوبيا برامج أن حالي سوقي بنا وحي دن كوش يغني إن مدحنا هديغان كامحاردة يوم مسؤولين كالاتو أي ستو سوقي سوهر جيت سدين إيه أو أسكنا يا أرنتن أرنتن لحررتا قبل هذا الرأي يا والكيت والله بقبل والله بمران سيهاية وهي أمحارة مثلا هي إن حوك لقاقة تحلق من جيستو حالة مريان و تي بي ألف إيو إي بي أر ديف حوك لقاقة أين يجب إسكاليهين سان هرأي دون كوشاق نينا واديغان لو ددقو أمحارة دكتا تكريبا دقا رأي دقا قومية دكا لتا دقا مركا وحو يرمي حوينه وحو الب marna ma yeelayno walkayt iyo raayo oo markale TPLF qayb ka noqdo waxa xaqiiqad noqotay loo ogaaday in dawladda Eritrea ay ka haystaan kalsooni buuxda oo siyaasa fowrka uu leeyahay Abi Ahmed Saan ugu lisay iguma hanbaynin mana aanan isku ogeyn sidan iyo balanka baxa inta leeg anoo la warnimankan aan ka adkaano meel aan ka saaro ilaa oon ka adkaano dhibaatooyada Ethiopia Eritrea iyo ka bixmayse isagoo aan halka taaganahay yuhuushis nimankii la galay Soomaa wargala inagu wax badan inay naga dhaxeeyaa markaan dagaalamaynay baan idin garabsanaynay anagu markaan dagaalamaynay baan nabixinayseen anaga iyo TPLF markuu dagaalku noo dhaxeeyay idinkii iyo TPLF markuu dagaalku idin dhaxeey waxa soo dhan maanan anagu waagi idin raacin ee xilligi Mingisti anagu waanu ka baxnay iyo waxyaabo noocaasi oo kale taa in ay keenayeen Berla House Eritreana dhinacaas amhaarana ay Berla House-gaas ku soo jiidanayso marka waxay dhahayn wada hadalada ma ogolin kooxda TPLF na horey qurbajoog dad gudaha ku sugan oo xitaa eedeynayay madaxweynaha deegaanka Tigray ga Debrison Gamra Mikael iyo Gataji Rida Fayanka kooxda TPLF oo labadooda lagu eedeynaynaan Tigray dhalad ahayn saas darteedna ay keentay in heshiiska noocan aqbalaan qurbajoogtiiba hadlaysa qaar ka mid ah siyaasiyiintoodii baa diidanay waxa soo dhan hadaba dawladda federaalka wadanka Ethiopia way ka hadashay waliba waxa ka hadlay taliyaha ciidamada militaryga ee wadanka Ethiopia Burhanu Julla Burhanu Julla waxa uu sheegay inay ogsoon yihiin labada dhinacba in ay jiraan dad wada hadalada ka soo horjeeda marka uu leeyahay labada dhinacba waa dhinaca dawladda iyo dhinaca TPLF dhinaca dawladda Eritrea ka mid noqonaysa marka waa siyaasa fowrkii dawladdiisa la og yahay inay diidan yihiin wada hadaladan iyo nimanka wada hadalada gal marka waxa uu yiri labada dhinacba waxa jira qolyo diidan wada hadaladan laakiin waxaan idin xaqiijinaynaa laba qolo oo qolana nabad doonaysa qolana colaad iyo dhibaato doonaysa qolada nabada doonaysa maamul walba guuleysan marka in danada nabada doonaysa ayaa guuleysan doona buu ka dhigan yahay hadalka taliyaha ciidamada militaryga waddanka Ethiopia waxa uu hadalkaasi ka sheegay kadib soo noqoshadii ay dhisan ku laabteen ee kana imaadeen waddanka Kenya ama Nairobi ay ka imaadeen halkaas markuu ka yimid ayuu shir jaraa'id oo qabtay ama ay qabteen oo halkaas ka sheegay waxa marka muuqata wax qodobadan soo laabtay dhinaca TPLF markaad fiiriso qaabka looga falceliyay dhinaca deegaanka Tigray markaad fiiriso arintan marka aynu fiirino hadalka deegaanka amxaarada ka soo yeeraya marka aynu fiirino qaybta Eritrea dhinaceeda ka imanaysa waxyaabahaasi oo dhan waxay muujinayaan in xaaladu sii xakarnaan karto oo wali caqabadaha la xiriira arintaasi ay sii taagnaan karaan sidaas darteed dagaalka Ethiopia ka taagan weli ma uusan soo gabagaboobin wada hadalladan dhinacyadana caqabado badan ayaa ilaa iyo hadda ku dulgadaaman isku soo wada duuduube TPLF dawladdii way qirtay in ay qaybtood ka soo horjeedaan wada hadalka waxay qirtay oo kaleeto qayb ka mid ah dhinaca dawladda deegaanka amxaarada iyo dad kaleeto la midaba inay ka soo horjeedaan waxaa kaleeto oo horey arintan si toos ah uga hadlay deegaanka amxaarada dhammaan markaad fiiriso iyagiina qodobay diidan yihiin oo dhahayaan waxna halaga bedelo kuwana ay codsiyeen intaas oo dhan oo la isku qabto waxay muujinayaan in weli culays uu sii taagnaan karo xaaladuna ay weli tahay mid gacan uur ku jirta ah oo aan la ogeyn sida gabagabada iyo guntu ay noqon doonto laakiin
loo bajoogi doonaa halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa mar walba wixii soo kordhay.